wiilkaygiiyow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH caafimaad kooda ku jiray caanaha Confilac hadda carruurta si oo xafaayada Confi baby waa kifaaxooda kale wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan war kalamaanay kuwi nabada fawdayn jiray oo waad fashilanteen fakerkaad qabteen baranay iyo ficiladiiniye inaad furuq iyo daacuun tihiin faaliyuhu sheegiye filimada tilaysteen in badan faar ku soo qabaye Soomaalina in fahantiyo dadkaad kala fogaayseen fidnadaad gasheen iyo dambigu waa mid faraweyne faruq iyo inaad cadaw tihiin fulaya kaalmeeya shabaabkii markuu kala firxaday baad furfuranteen sidii faqaburaaliye jinbaad soo fatahanteen Facebook-yadaad ku soo wada qorteen been fajiciisa dawladda fashilanta waqin farax ka doontaane xaqqa fooda yimid iyo nafsigi buuxay feeraha ee qawaarish tafani iyo birina doorasho u feeytay qawaarish tafani iyo birina doorasho u feeytay miyey maraysa waru akalo leeyay fidmadii shababki iyo fasahaadka u wado kuwa faraqa hayste fanfananayo ficilkiina liitiyo waxa faygareysan fulinta iyo shacabku fahmay riyadini waru akalo leeyay ruuxi falay iblis baa u fasaxay fool xumiye ceeb isaga u fasiray ona faray baad dilkii fulin fasaadkii iblis baad dulmiga faasaska u tuma isaga fariimaha shidada faafiyo qora isaga qalbiga filin galshiyo cul iyo fufuf fatan balo iblis baad dhaldiga ehel fayooba isaga furfura oo damqiyo feexda boqta fidna wadaha falaaraha rido dhig ka falaqsiya isaga ada feecan iyo faan ku siirara war waliga laaray fadhiido faa ka harfool huma ma dhaafte antaasni roogdo ma dokala ka daray warmade waxa kale la yiri nin faruuran fawrida makara fiina haba eegin intaasan ku soo koobayaana si badine war walaweyn aanigu indhibaatay ugu filani faraqaan ku haysta wayo wali falkii aashaq waygu soo fadhi uyahay ariga waxa kala la yiri meel aan fadhi ba jirin nacsiin oo fuq weynay fahannay ma fahanteen war waxa kala la yiri fasahaadiyad dulunka waa lagu fidnoobay fool xumiya waxa laga dhaxlaa furihi naareede xaqqa fooda yimid iyo nabsi buuxay feera warna waxaan maqli jiray labo fiirso labo fiirso waliga war waxa kale la yiri adduunyadu waa firash khalqigu wada fuushan yahay faruur yaho laga hadliyo isfaham baadul xukumay aryaadaha geedkan gabay iyo daldalan iyo buuq loogama baahne minaad waxa isku haysiin tiyaatarka tartan suugaaneed laga furay ma hayaan la qadaan burinaha laga qayb galo minaadiidan qof juuq dhii karo dambe geedkan lagu ma arki karo war abdullo haba la ogaaday hada geedka maadiga qabsaday tiyaatir geesuugu ka gadawlan bedelay leeyah warba geedka ya qabsaday war walaweyn meel qaslamiya qabsanaysan war waaq lagu goojacday walaweyn ma qabsan war kala maanay hadaalinina waa sida abdulla idin sheegay maanta xarunta wakaaladda murtida iyo wacyi gelinta waxa lagu dafuray tartankii hirgali hibadaada madax badanna way ka soo qayb galeen gudoomiyaha aqalka sare abdi xaashiyo ka hadlana waxa uu yiri suugaantu waa waxa jeheeyo ummada abwaanadii horena wax badan ay wacyiga ummada ka qayb qaateen haddana kuwa dhalinyara in la soo saaro waa loo baahan yahay gudoomiyaha gudiga tartanka abwaan bare maxamed fiido wuxuu yiri tartanka suugaanta ka soo baxaysa gobol iyo qabiil iyo qof midna ma laha hadda qof kasto ka qayb qaado oo hibadaada horkeen bulshada wasiirka warfaafinta daawud ee soo snaka la meesha wuxuu yiri dagaalka shabaab lagu la dagaalamayo saddex wajiba loo qaybiyay arya bashiir oo ma daawud uu weesayay lagu la dagaalamayo warwarka waa dhaxaradaana hadda wasiir daawud wariyana waa han jiray saddexda wajiga shabaab lagu la dagaalamayo mid waa militariga midna waa dagaalaha midna hadda waa fakerka marka suugaanta yahay warku dadka day wacyi geliyaanin fakerka waa sameynaya war maareeyaha tiyaatarka abaan abdullah ismaan guura muhaafid fogo meesha ka hadlay wuxuu yiri dagaalka lagu la jiray khawaarijta ninka maanta siyaasad ka dhex raadinaya ila ahbaanidi ku dhaarshanay Soomaaliyeed oo damir lamiya ilaahay kama dhigay haday sa khawaarij dalka qabsato muxuu ka faayidaya ma siyaasi xilka helaya jira haduu ganacsado yahay ma ganacsado xor u ganacsanaya jira hadii alla ku rooyo sidaan u dhaqan maahana waa ku khatimay gurigiina allah biye ma ku daray aryaatan oo kala arkay miyo yiri ninti si badayay kan kale dugsanaya ani iga la damir xun bangdar way abwaan guura aryaadaha anigu guuro heesaya waligaa ma arkina bariga kala ma
maan waa ka qayb gashay xaflada furitaanka wala xambaadana waa lagu soo bandhigay looma kala herin hadda wariye dhamaantii ninka wax uu hibaa isku toomaaya halka qayb galo tartanka lugtiisu waa furantahay wal abdullahi tartanka heesaa hirgalay goor ma la qabanaya war kala maanay halganka qawaarista lagu la jiray dadka hagaardaameenaya waxaan oran lahaa ilaan doqoni deefka ma kaacde daamankii meermeerisa noo warta hore loo yiri wax kala la kaalay ariyana samigay abdullahi waxa uu yiri oo qalaad in loo sameeyo qil kuma qabsanto qurxoon qalaad in loo sameeyo qil kuma qabsanto qurxoon war kala maanay war ma haysteen qawaarij u jabtay degmada dayliila waxa lagu qabtay baabuur qarax ka buuxo iyo laba nin oo waday labadii nin ayagoo raba inay dhuntaan markii gacanta lagu dhigay oo ciidanku gardaduub u hayaan jidkiina labada dhinac laga xiray oo dadweynaha laga fogeeyay loogana digay ayaa baabuurkii hal mar qarxay muqdisho dhana laga maqlay hugtiisa nasiib wanaag hal qofna wax kuma gaarin oo nimankii fulayina ka hareemiya oo wax is qarxinaya male hadda war marba yakoon magaalada soo galna hadii laga hortagayo sidee isku qarxiyaan waa la fashariyay war nimanku ma oga miyaa inay dhamaatay waa la daba jooga war ciidamadii loo bixiyay ciiltire ayaa ka hortaga war ciiltire waa dhaafeen hadda waa cadaw tire wal cagsi joogsan weeda marba ceeb la kulantamiya shabaab ku dhacday arriyadaha war ma haysiina deegaanka dumaya ee xarar dheere hoostaga dam tii ka yeerta waa la yaab war maruushkii baa soo galay war labada jarmal way midoobeen oo booba barigdaar baa heshay arriyadaha war ma haysiina nimanku ma haya koo ku shiraaya irka looga soo dhacay ilaahan ka bariye dhulkana ha looga soo baxe deegaanka tawfiiq la yiraahay kurtun waaray u dhawna asagana waxaa la yiri nimankii ardaadiqaha looga dhigay dhulkana waa looga soo baxay irkana waa looga soo dhacay heexayta ma waran ku jiraynaa muga boo iyagu sharta iska daaymaystan garan waxaa la yiri xaqdaradu markay biirta waa lagu xujoobay diyaarad ximaysa shabaab xaxma kaga siis warxayntii baaswadkii waa ku xaadiray waan xoogga dalka dhihi lahaa xamaaro xabad ka dhigo xilliyada dagaalkana xajidanto xaglaha ku soco xoogga dalku war kala maanay horta anigu waan yaabay hubkii tirada badnaa ee reer galmudug soo bandhigeen ee ay beeruhu isugu faanayeen ee bandhig hubeedka loo bixiyay inta la yaabay ma inta la sawiray baa xiriirihiisii lagu celiyey now waa ma filinkii tiintaanig baa loo matalayn war galmudug waxba kama taqaanide filinkaas cadaw jabinaa la yiraahaa warba maraykanku ba filmaan isku faananahayo ayuu adduunku qabsaday waa dee dhoolatusku meel kastaba way ka dhacaane anigu waa yaabanahay dhabti meeday war reer galmudug inay dagaalka ka baqaan waxyaabaha lagu xanto ka mid maahe beelaha hubka soo bandhigay iyagoon dagaal gelin dib u xereeyey talo ma lacag bay ku rabeen farda la isku jooga maxaa la iskaga faanaal midan waa saxmaxay waran waayeen warbawa laba kala dheere oog iyo gumis baa la isu fadhiya waa loo roodo han ugu biqina reeriin in qabo boo midnimada soomaaliya in laga bari hayaa ma jidho arya bashiir dheero waaqle waa go'ayo yiri adna gooniyaan isu maamula ha tiriye xaadisdaantan midnimo beenaha ku marmarsoonina war abdullah waa ugu biqina reeriin in qabo war waaqle khilaafkii soomaaliland waa la xalliyey weli ma buurti gacan libaaxa saaranta boo hadda gooj cad goor la iskala baxay ku sheekeeye ka sheekeeye hala sheekaysan oo waxaad fasheen la qariyamay arbta arriyadaha waxaan maqli jiray damac katiir iyo muud fi dariiq gurigi dabaqa ahaa ee bakaare ku dumay guryahana dunsha waxaa la yiri injineerkii koow dhismihiisa bilaabay afar dabaqo ugu tala galay kadibna ninka dhisaya injineer kale uu keenayo lama dabaqo kale uu ku diray kadibna mid saddexaad oo kale uu keenayo lama kale uu ku diray kadibna farsamayaqaan jiingadaha dhisa uu keenayo dabaq kale uu ku diray haddana asaga iyo injineeradiiba waa xiran yihiinaa la yiri sagaalkii dabaqna waa hee maqasheeno dhulkay ka mid naqatay hadda qaylo yar tabaqolaha qayrugu jiraa la yiri gudoomiyaha gobolka banaadir madaale waxa uu yiri guriyaan injineeradeennu koontaroolin lama dhisi karo injineerka wax kaa koontaroolana hee ogaaw beesow kaa rabaa marka gobolka banaadir mahaas mashruuc waa uu ugu jiraa adamogo hurdi soomaaliya waa mashruuc sawlamo oran waayahay ku daaye wadadeed mareysa yadeegi jari war madayo waxa kaloo la yiri allahayo nin daacada allahayo nin daalina deeqdaada hawsimin